بسم الله الرحمن الرحيم وحنا كان اسكوني كان مفاكين شان اي ضد وحي بسو ديبين مادام اي وحي بسو ديبين وحنا اصلنا مقفل لددكي هذا واحد دعدي ان انت نغو تلقلي ما موينكا لامي انا كسو عرومي انك بدن اي قوب صغش يد لفتي يد واني باطم نشتان العقتة للصدري هي العقتة انا هينو وددك عن سينانو iyo dadka meeshaan yimid ma isku gufina marka waxaan ka codsannaa muuqaalkeena qofka uu soo gaaro please waxaan ka codsannaa qofka uu muuqaalkeena soo gaaro ilaahay dartiisa dadkan u soo caawo maxaa yeelay waxa meeshaan yaala iyo waxa dadka meesha yimid aad u kala fog yihiin oo kale dadka meeshaan yimid iyo lacag $100 ayaa la ii soo dhiibay anigii oo 100kii la yaaban ayaa nin kale oo saaxiibkeeya magaalada Sweden haddaati lacag $100 ka soo dir $100 intaan oo qofood inta meesha joogtay indhihiina ku arkaysay kuma filna waxay noqotay marka in lacagtii cash laga dhigo in cash laga dhigo oo lacagtaasi dadkii loo qaybiyo marka waxaan ka codsannaa walaalayaalow meeshaan ceed badanaa taal dadkan masaakiintaana waxba looma hayo marka waxaan ka codsannaa inaad la aragtiin dadkan oo dhan waa dad iska masaakiina afuray u baahan yihiin waxa afuray u baahan yihiin fursadays waxa afuray u baahan yihiin waa dadkan u wada jeediin kaamiradan waa kooda arki doontaan hadduu ilaahay raado marka dadka meesha yimid aan rabnay inaan wax siino iyo dadkan waa kala badan yihiin haddaad shantan maamo aad soo waddo aad rabto inaad $10 ama $20 aad siino waa soo wada yacayaan dadkii qofkii marka waxba uma diidi kartay waad aragteen maalilowd muuqaalkan duubanay waxaa dhacday inuu buuq ka dhashay annakii aan isku hanaaqnay maamooyinkii baxa niri dadku ay leeyihin maamooyinkii si fiican ula hadal waxaa keenaya kuleelkaa keenaya dadkan waxba looma hayo shan maamaan wacnay waxaan rabnay lacagta $10 inaan iyaga ku qaybin shan iyo toban qofood kala toban kaloo dheeri aa timi tobankii dheeriga haddii wax loo keenaa waxba meel looga keena male dadkan wada baahan yihiin marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow in dadkan masaakiinta aada soo caawisiin bil rabadaana lagu jiraa waxaan siinano waxba uma ah keliya inay waxay maanta guriga ku aadaan qududuurid waxay samaystaan oo ay guriga waxay ku sii aadaan cunto iyo briis iyo inay usiigadaan le ay u noqotay laakiin cawkooyisho leh maa wax oo wax badan qaadanaya marka bliis waxaan ka codsanayaa ilaahay dirti dadkan usoo caawiya haddana lacagtaan uqaybinana waqti badan ma hayno gadaalushikaal inaan usoo lacagta soo lacag $100,000 soomaaliga waa nool maalmeed maanta keliyalacag oo sidaas u badan maa marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow dadkan soo sadaqeeya dadkan waa baahan yihiin oo kuway ku baxda sadaqada ilaahay dirtiisa usoo caawiya aniga wixii lay soo dhiibay waa gaarsiine $100 aan ugu talagalay $64 oo kalena waxaa loo diray kaasha taaban tiradii yaa laga batay hal qof hadduu soo istaago laba soo istaagto tobanaa soo wada istaagayso marka walaalaheenoo soo caawiya idinkana kayra helaysiin ميليشين وينو كيانين إلا خير على عنيسي أجر حسنات على عنيسي إذا كبا أحنا هاي إني سوء كان سوء عابسي إن شاء الله في سادة سوء عابسي سوء عابسي سوء عابسي ilaahay dartiis bishaan rabo laan wax ku soo
oo maqalsiin bishaan Ramadaan dadkan waxay ku afraan bishii 23 bariyaal ka dhiman walaalayaal dadkan maalin walba way sarnaa maamuuynaan maalin walba wax siya kabida marka bliis waxaan ka codsanayaa dhibinkaas in ay na soo caawiyaan Kadang-kadang siap, satu dia juga pulang.
meeshaan wax ka dhacay maanta ujeedin soomaalida waxay transfer maqlay su-aalka dhan waxaa ugu talagalnay 35 qofood 100 dollar ayaana ugu talagalnay hooyo 100 dollar soo dhiibatay iyo wiil Sweden oo 100 dollar soo dhiibtay waxay noqotay in lacag kale oo aan haynay oo dad masaakiin ah u haynay inaan iyada bixino maadaama in kalabtigooda dad masaakiin yihiin 104 dollar wallahi wabilahi talaahi intaas ku bixinay waxaad keeneen waxaa ka mid ah iskaraafa kumashuul intaas yartaa ma jeeda intaasna waxaa keentay dadkii atirada ka batay laba qofood oo maamaha hadday ku arkaan kula socda waa lagu soo shumuumay markay labadii qofood wax siinaysa xataa wax ma siin karta marka waxaan ka codsanayaa please waxaan ka codsanayaa walaalayaalow in dadkan masaakiinta aan soo caawisiin insha allah hadduu ilaah yiraahdo waxaan ka codsanayaa mar labaad mar saddexaad dadkan masaakiinta waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin garab la istaago aniga maalin walba dadkan 200 dollar ku kufino hadda banaanka waxaa lagu celinayaa qof kale ma loo hayo lacag marka waxaa la yiraahdaa nigadaan waa tiraa codan duubana insha allah hadduu ilaah yiraahdo dadkan masaakiinta soo caawisiin bil rabadaan waaye waxaynu u baahan yihiin in wax loo qabto oo la caawiyo marka waxaan ka codsannaa dadkan masaakiinta ceebaynu u tahay inaan tan qaar wax siino qaar tii maalin dhaweed ka dhacay si waad ogeedeen oo dadku ay sheegayeen in maxaa la yidhaahdaa ay dadku dhahayeen dudobi maxaa waaye dadku u celinaysaa masaakiinta lama rabo af soomaali lama rabo haddaad dadku wax siinay soo sii dadkan lama celin karo intaana qofooda u talagalnay 10 qofoodoo kale soo gelaysa xaggee lacag lagu keenaa lacag lama hayo maxay noqonaya marka in iyaga korkooda dadka wax lagu siiyo isagana maantana gacanta kuu taagay sida gabadhi yareed hadda marka walaalayaalow af soomaali iyo waxaad qorasi waxaan kaga muhiimsan wax baxso yurub aa joogtaa wax baxso dadkan ku mashquulin la celinayo ama wax la siinayo annakaa naqaana dadkan dadkeennii maaha dad masaakiina waaye soo sii wixii aad ugu talagashay lakiin hadhihin gudoomi maxaa maamadan u celinay haddaad rabin in maamada la celiyo lacag soo dir si wax loo siiyo maamada xaggee lacag lagu keenaa lacag looma hayo marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow duruufaha jira meeshaan ogaada 5 qofood aan wax siinaa haddaad tiraahid 20 qofood xoog kugu imaanay mana kaa tegayan walaalow ilahay dirtiis wax ugu siiy walaalow waa baahanay walaalow waa xanuunsanay keliya laga haya caloolaa laga haya marka bliis waxaan ka codsannaa dadkan masaakiinta soo caawiya bil rabadaana lagu jiraa shaanis haysatiin
والله رمضان كان كيس كل هنا تجاري هنا أوي أنا قال لفت كي هنا تجاري هنا أوي لكن دكتور مساكين تعال صاعوي إلى هدرتيس وصاعوي وحين كعسنا يا مرلا ودي مرسد حد دكتور مساكين تعال صاعوي وحن الله يدكتور العجاس سودي بتنا العجيه نسيك اللي يردك كاسين كوسي وهذا جدي والله يالو أنا مر والبو عن جعلها هنا دكتور مساكين تعال كفر عيب مين مدي دوا أنت سعود كي قبل شاش كي إنترنت كي أنا كفيلا لكن بقولك دولار سودي بدكتور مساكين تعال كوسينا واللي نيسو دعي إن شاء الله هدو إلهي رضو حرجيني إنا تقرن دونتين إنتاني إنك بضنبا إنا ضدكان سواء عوين دونتين وحينك قتقيا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيال كير سيال إبراهام تغنات الإشام صدر إله سعي أولا بين كان ديدا يا لح لح توني لو صدني افر صدني افر امرسغان امرسغان ورايا في ميدان البحر ان شاء الله اسكت ما صدقني. أبو صورنا عمرك يا ليه؟ ما لي عليها. سوي حتى الأطفال كذي